fadhiyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyagu Tu Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay war habeenkii xalay ahaa lagu qaaday guriga gudoomiyaha xisbiga wadani ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro. Taliyaha warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan ku habboonayn qaranimada Soomaaliland. Waxaanu jiray xalay oo taariikhdu markay ahayd 27-kii abaaro 9-kii saaca habeenimo waxaa koox dhalinyaro ah oo gaadiid kooxa dhalinyaro oo kooxa gaadiid wadatay ay weerareen guriga gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi way shiideen ciidanka boliiska markii dhacdada soo gaadhay wuxuu galay howlgal ballaaran oo culus. Heenkii guud heeganadii kale saraakiil kale oo saldhigada ayaa goobta tagay waxay bilaabeen howlgal ballaaran. Waxaan u sheegay waalidka dhalinyarada weerarada qaaday gelaya in iyaga laftooda ay saameyn doonto hadday ubadkooda edaab u yeeli waayaan oo nabadgelyada isku dayaan in ubadkaasi khatar geliyaan, waayo arrintani ma aha arrin sahlan, waa arrin nabadgelyada khatar ku ah. Taliye Cabdullaahi Fadal Iimaan waxa uu xusay in ay jiraan dad loo qabqabtay dhacdadii habeenkii xalay ahaa lagu beegsaday guriga gudoomiyaha xisbiga wadane. Ciidanka boliisku iyo siday howlgalku ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen 4 qof oo dadkii falkaa geystay ah iyo 2 baabuur. Sidoo kale waxaa waalidkii keenay, waan sheegayaa waalidka wanaagsan wax keenay, isagana 1 wiil ayuu waalidkii isagana boliiska ku soo simay. Kaan waanu mahadcelinayaa markaan isku celiyo dhacdada xalayto oo aa dhacdo uguba oon ciidanka boliiska u dulqaadanayn tallaabo adag oo sharciya cid kasto waxyaalaha noocaasa ku kacdana uu ka qaadayo. Waxa kaloo halkan bayaaminaya kooxdaa weerartay guriga gudoomiyaha xisbiga wadani cidda maqan ciidanka boliisku ka hari maayaan waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waana la raadinayaa. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland, waxaana xusay in looga baahan yahay in ay ilaaliyaan anshaxa suuban inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka. Dhex baanuuna asxaabta weli kalsooni buuxda ku qabaan fal kastoo dhaca ciidanka boliisku gacan adag bay ku qabanayaan, waayo wax kasta waxa ka weyn nabadgelyada qaranka Soomaaliland iyo ilaalinta shacabka reer Soomaaliland ee saldhigga nabadda kuurda iyo wax kasta waxa ka weyn nabadgelyada qaranka Soomaaliland iyo ilaalinta shacabka reer Soomaaliland ee saldhigga nabadda kuurda ee ciidanka boliisku u xil saarayeen ciddii isku dayda inay caqaladayso ama wax yeesho inay wax ka qabtaan. Dhammaan asxaabta ciddii u joogto gobolladana waxaan u soo jeedinayaa in ciidamada boliiska la shaqeeyaan oo ay wixii nabadgelyada khatar ku ah taageerayaashooda ka waaniyaan oo ay ku booriyaan oo ay ammaanka ilaaliyaan. Waxaa kaloo ku celinaya arrin kaloon horena saxaafadda u soo sheegay asxaabtana ku booriyey, waxaad moodaysaa weli hal arrin inaanu fulin wax badan waanu ka qabanay. Arrintaasi waa arrin sharciga khilaafsan, diinta Islaamkana khilaafsan, ciidanka boliisku inaanu dulqaadanin. Arrintaasi waxa weeye gaadiidka dhakada laga fuulayo ee rag iyo dumar gacmaha laysaysto ee dhexda laysqabanayo, arrintaa ciidanka boliiska u dulqaadan maayo. La jacadan cunaaye, Hoonkaybal TV, Hargeysa.